aasaasaha shirkadda WorldRemit Ismaacil Ibrahim Ahmed ayaa maanta daahfuray sahamiye foundation oo mashaariica horumarineed ka hirgelin doona Soomaaliland. Waxa uu Ismaaciil sheegay inuu qorsheynayo in 10 sano ee soo socda lacag gaaraya 500 oo milyan oo hantidiisa ku jirta WorldRemit oo ku maalgelin doona mashaariico lagu horumarinayo Soomaaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ganacsato mas'uuliyiinka kala socday xisabta siyaasadda dalka mudan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay aasaasaha hay'adda sahamiye foundation Dr Ismaaciil Ibrahim Ahmed iyo sidoo kale daaris oo ah barnaamijkan waxbarashada bilaashka ah bixinaya iyo sidoo kale aasaasaha xawaalada WorldRemit oo khadka telefoonka kaga qayb galay munaasabada isagoo ku sugan magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska. Sahamiye foundation wuxuu ku soo biirayaa geedigaasi Soomaaliland ku soo jirta ee ku salaysnaa iskaashiga, isku filaanshaha iyo isku tashiga. Waxaan ku tala jiraa 10 sano ee soo socda in lacag gaaraysa 500 milyan oo dollar ka mid ah hantideeda ku jirta WorldRemit inaan ku maalgeliyo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliland. Mashaariicda waxaa ugu horeeya kuwa waxbarashada oo ka mid yahay daaris waa barnaamij aanu doonayno in dadku wax ka bartaan. Marka qaybta ugu horeysa waxa weeye waa literacy app loogu talagalay qofka aan wax akhriyi karaynin ama wax qori karaynin inuu ka barto akhriska iyo qoraalka Soomaaliga. Waa runtii muddo imika sanada ayaa hawshiisa soo wadnay abkaasi. marka isaga maanta ayaan isagana daafuraynaa qofku waxa weeye doonaya inuu barto af Soomaaliga abkaas ayuu soo dejisanaya. markuu soo dejisana uma baahna internet isaga wax baraya casharadii oo dhanba halka ku jira. ujeedada aanu ka leeyahay waxa weeye in literacy rate ka Soomaaliland ama dadka wax akhriyo oo maanta 5% in la gaarsiyo 9% oo la laba laabo. taasi ujeedadeedu weeyaan abku waa qayb kamida. waxaan ku tala jirnaa in smartphones jaban dadka loo keeno oo la gaarsiyo runtii dad ilaa 1 milyan oo qof gaariya sidii ay bahalkaasi wax uga baran lahaayeen. maanta sida Central Bank warbixinteedii ugu dambeysay ku soo saaray sanadkii tagay 1 bilyan iyo 300 milyan ayay dadkeen Soomaaliland soo direen. runtii muddooyinkan ku soo noqonaya Soomaaliland waxa ay muuqatay sida dad badan oo kale kuwii qurbaha joogay kuwii waddan gudihiisa joogaba ay arkeen fursadaha ballaaran ee waddankeena ka jira. marka 2010kii ayaan WorldRemit ka bilaabay Soomaaliland oo ay Soomaaliland noqotay waddankii ugu horeeyay ee lacag u dirno. WorldRemit shirkad weyn bay maanta noqotay oo dad badan bay ka shaqeysaa oo taa ay suuragelisay maanta xataa hantida aan ugu deeqayo mashaariicdan inay ka soo baxdo. waxaan u diiqabaa haddii aynu geedigaasi wadna ku salaysnaa iskaashiga, isku tashiga iyo wax wada qabsiga inaynu dhisi karayno Soomaaliland horumar gaadha haddii Ilaahay ilaado. sidoo kale waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo dhamaantoodba soo dhaweeyay mashaariicahan horumarineed ee uu hirgelinaya aasaasaha xawaalada WorldRemit. Ismaaciil Ibrahim Ahmed. xogta wasaaradda waxbarashada waxay soo waxa ka mid ah Soomaaliland inta la tiriyay meel walba oo ka sheegna 1524 degsiibo degmo ma degsiibo degan yahay. intay doonto tiradu hal leekato oo si joogta loo dagay baa ku yaala. sanadkii hore 700 oo meelood baan lahayn xataa primary school single class aan lahayn. laakiin 12 bilood wasaaradda iyo dadka la shaqeeya iyo community-ga muwaadiniintu waxay ku guuleysteen inay 100 meelood ku dhawaad ay iskuul ka dhisaan 2 class 3 class 4 class. marka wali 600 oo meelood baa inoo haray oo loo baahayay in primary school laga dhiso 1524 meelood 16 meelood oo qura secondary leh. marka waxaanu niyo hadaba curin waa inaanu sameeyno. waxaad moodaa muwaadinkani inuu nala socday أنا information isweydaarsanin haddana siduu uga qayb qaadan lahaa uu curinta ka fakirayo marka deekanno waa mid inoo soo kordhayo saddexaad waxaynu u baahanahay marka inagu technology-ga iyo maskaxdeena tuujinayna inaynu ka faa'iidaysano marka muwaadinkan waxaan leeyahay congratulations wasaaradda waxbarashaduna waxay ballan qaadaysaa in ay tashiilaad kasta iyo dhiirigelin kasta oo ay la sameynayso ay u sameeyso qurba joog iyo qulqul joog gaba waxaan leenahay muwaadin kaas oo kale aynu ku dayno waan soo dhaweynaa sahamiye sadaqad ad la baxda xoolahaaga waxba kama naaqsiiso ama waxba kama biiso way kordhisaa marka dadka kalena inay sidaas oo kale ugu tabarucaan oo ka qayb qaataan waa muhiim dhinaca kalena waxbarashada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo aqoonta iyo wax la qoro waxyaalaha ugu muhiimsan ee diinteena dhiiri gelisay wada shaqeyn fog baa naga dhaxaysa marka sharaf gaar ah bay noo tahay inay dad qaybaha annagu aanu maamulkooda haynay qayb ka tirsanay inay maanta maalgelinta inta leey qaranka u sameynayso annagana sharaf bay noo tahay financial institutions kana waxay u tahay sharaf weyn oo dhamaantood inaanay noqon ka faa'iidaysiin ay ka faa'iidaysan qaranka in qaranka dib wax ugu celiyaan aad buu runtii maanta dalkeenu baahi badan ugu qabaa in foundation caynkan oo kala aynu yeelano oo at least dadkeena dhaqaalaha gacanta ku haya inay isku tagaan oo ay ummadeena maanta ay wax ku celiyaan runtii waa dariiq muxuu ahaay ku dayasho mudan leh oo runtii muxuu ahaay wax badan maanta ka taraysa baahiyaheena amba waxbarasho ha haato amba caafimaad ka haato amba horumar kale dalkaba intaba ha haate Ismaaciil ganacsade kaliya ma aha waa scholar qoraaladu ka sameeyay cilmi baaristaas meel buu itaala oo jaamacadaanu kaga faa'iideysnay baraanu koorsyo tagnay halkan muxaadarooyin badan uu ka qabtay ilaahay wuxuu waafajiyay inaanu siyaasadda gelin hadduu siyaasadda galo sidaasoo ku habsaami lahaa sidaasuu kaga faa'iido badan yahay Soomaaliland iyo ummadda oo dhan uga faa'iido badan inaanu siyaasadda gelin ilaahay ha u barakeeyo waa initiative isagu qaatay 500 milyan deebaanka iyo dawladuhum baa bixiya oo ku maalgelinayo waxbarashada iyo mashaariicda Soomaaliland iyo caafimaadka iyo wax walba ilaahay baa laga helaa waana ninka gartay inuu abaalkii gudo runtii aad iyo aad u bogaadinaya sidii rag hore bay yiri Dr. Ismaaciil dadaalka uu sameeyay ay ka mid tahay arintan maanta daahfurkeeda inuu joogno Dr. Ismaaciil وهو يعني أنا حكوا ذا شقيني إني ذهب شيل مركا يسوقوا كونسلتنا إن وحنا هذه عاد رنتي وحسوس تا يعني تلوين وأنا جيسي وأن كم عاش مركا وحنا واركي رنتي طلاق بينه وصاحب الرأية وهلابور له وبيرسونالي عم تقصيهن قول يستي وسوقات سي إيميل إمن كان دوني إنه دتكي سوحره عاد بانو جوهم بليين يا مر لبعض يا مر سدحات با فنتين أدينو إسماعيل كوجين أقوى هالنمو يوح اختراع فنتين يوح قدر صدي ديق سنمو يمحى كل هذا يجي سنمو لو هذا صورتي قدر صدي وقفكو هذه يجروح على إسبرا برنجا ديق سجا يجي سجوا إسكميت أو سمارد وطالك أي ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland oo bogaadiyay maalgelintan uu sameeyay asaasaha shirkadda WorldRemit Ismaaciil Ibrahim Ahmed runtii maanta waa maalin weyn runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn oo ah aynu joogno daahfur aad u qiimo badan runtii oo asaasaha WorldRemit la markaana maantana daahfuraya sahamiye foundation iyo daris wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa uu soo diyaar hawsha uu soo diyaar goorobay 10 sano soo socda xaflad ka qiimo badan oo inuu maanta isku iman lahayn way yar tahay aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa ama ugu duceynaynaa asaasaha WorldRemit Ismaaciil Ahmed oo runtii fikrad aad u qiimo badan oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarkii Soomaaliland Sacuuday xoojinaysana korna u qaadaysa qaybo badan oo kamida horumarkii Soomaaliland ee ku socotay آدي أتبانو هم بلين نمر كاره إلهي وحنو كرجيري ناين عافمات كي يعمل كباقو دهريو إن إلهي مارتي هنتدي ساو بركيو ووحد لو فرحو إن موادنا الرئيسو مالنا لا سنة والبا كنتون مليان أو دولار بان قلينا يا هرمر كي دالكيغا ووحد آدي أترنتي لو فرحو هالكو يجريو هاو كشانا رنتي ووحبرشو يا كوة وحبرشة قيمها إلى هاي وسائل الشغنية ولا وقرنا يا عفماتك ويحكوا قبل كريه يانا وطابتي إمك إلا ما أنت نبتلى دعدي إلا ما أنت وحويان وضيق بحياة وجوين سومالان حاجة ما خلوه جا حاجة برايفتك إلا ما أنت بقولي أنا كهرين إنه وسيارتك كرش قيو أنا كجعل لي إلا ما أنت عفماتك أنا كرش قيو يا رتي أنا هذه أتبرم هذا قينا حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسة.